كان نقرأ النخيامي عبد الرساق خليف قلدي وسير كهذا كتير النخيامي قلدي وراقد الدبي باريس تصاصي سهر ما جودها النخيامي قرن كتيمرود السمال النخيامي طاهر ياله حكوا صور دويي قرن كتيمرود السمال لان عجار إنترناشنال إيربودا هرقيسة شانتايا فريزير وهاي دقاب السنة عرما أفريقيا مريخ كا النقول واحد حكوا صور دويي السلطان هولي كودي لوليا كان عادي وهذا الله سبحانه السنة يتوس سنة ذا تاريخ مركب ورئيسي aya looga dabaaldeg calanka Soomaaliya waxay qanciyeen Cali Khalifa ee Allahu naxariisto oo ha ninkii kasoo jeeday la dagaalamay waxay qanciyeen Xaglo Toosi oo ha ninkii kasoo jeeday ee dagaalamay ba Soomaalinimid baad gibigeediba la soo gabagabeenaya xool iyaga daga sanaag way kula dagaan towdheer way kula dagaan marka niman meelba kula degin annima kaartileeda dadar weyn la dagaalo weyn la leeyin daarood kala qaad horta anaga Soomaalna gooyna nimankii gudoomiyaha baarlamaanka ku dagaalamay siiyay baan wax xisbiga mucaaradka wadani ayaa markii horeysay qirtay inu khiyaamacad kula kacay gudoomiyaha hore golaha wakiiladu Cabdirsaaq Khaliif gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Marwada Jeex Wali Cabdi Jaamac oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimahan iyo arrimo kale iyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood sidoo kale waxa uu ka hadlay wariyaal ku xidhan magaalada Hargeysa runtii waxa xidhan laba wariye intaan warka hayno Bishaaran Bande iyo Bayrood ayaa xidhan dawladda oo xidhan aan ugu baaqanaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland labada wariye hadii aanay ku hayn dambi bulshada ugu dhaqsaha badan xurriyadoodii loogu soo celiyo caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa 26kii Juun baa lagu qabtay madaxweynada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dhacday xaflad waxa runtii aan isbarbar dhigay xafladii 26kii Juun ee ka dhacday madaxweynada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo meeqaamkii aynu taagnay xilligii Daahir Riyale dawladdu udub aynu taagnay siyaasad ahaan ayaan isbarbar dhigay arrimaha dibadda Daahir Riyale wuxuu ku soo dhaweeyay garoonka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Cagaar International Airport ee Hargeysa Chandaya Frazier oo ahayd oo qaabilsanay arrimaha Afrika Mareykanka oo ay garab socdaan ilaaladii iyo safiradii Mareykanku inaguna waxaynu ku soo dhaweeynay Sultan Hooley waa nin hawiya oo madax dhaqmeeda oo xamar ka yimid waxaan isbarbar dhigay labada meeqaam intaynu kor u kacnay intaynu hoos u dhacnay waxaa kaloo ogtiin inay joogaan qoladii dhexdhexaadinta ee xamarka ahayd arrimaha gobolka Sool runtii dhexdhexaadinta gobol magaalada Laascaanood ka waday oo aanu markii hore u haystay runtii inay baxeen hadday se baxeen iyo haddii joogaan weli warkoodii rasmiga ah lama hayo xukuumaddu kamay hadal nimankaasi waxay u socdaan iyagu may hadal madax dhaqmeedkeennu kamay hadal keliya waxaa ka hadlay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi wafdi culus baanu diray Hargeysa jooga wafdi kalena waanu ka daba diraynaa waxna waynu qarsoon yihiin buu yidhi meel xukuumaddu intaas soo dhacda ay kaga jawaabtay ma hayno waxaa kaloo iyaduna runtii uu kowdii luuliyo ka dhacday magaalada Laascaanood 15 sannadood taariikhda markii ugu horreysay ayaa looga dabaaldegay calanka Soomaaliya waxaa hambalyo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ku hambalyay calanka Soomaaliya ee laga taagay magaalada Laascaanood iyo gobollo kale sida uu hadalka u dhigay dadka kulli gobollada kalena qaar kale ma aha awl horumada Soomaaliya koonfur uu haystay oo marka horeba laba maamul baynu kala ahayn Ingiriiska iyo Talyaaniga baynu kala ahayn laakiin tan loo soo habiyay digleeyahay waa tii Ingiriiska bariga Sanaag waxaad ogeedeen in Puntland ka qabsatay doorasho hal qof iyo hal cod oo doorasho degmooyina marka waddankii Jamhuuriyadda Soomaaliland la isku oran jiray maamulka maanta jira ee hoggaamiyo Muuse Bihi Cabdilo dhaariyay kitaabka Qur'aanka loo mariyay ee lixda gobol ka koobnaa waxaad moodaa durba gobol iyo gobol kale kale barkii inay maanta aanba baxeen siyaasad xun aanay ku aanba baxeen runtii iyo hoggaamin la'aan dowladdii uu hoggaamin jiray Axmed Maxamed Maxamed Siiraayo oo ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo oo runtii ahayd markiina xaqiiqda waraminno dowladdu ugu musqabadnayd dhanka kalena ahayd dowladdii ugu waxqabadka badnayd ayaa waxay ka hirgelisay 170 goobood oo codbixin ah ay ka suurtagelisay gobolka Sool xoog kumay gaarin waxay ku gaadhay xeelad iyo hoggaamin siyaasadeed
waxay qanciyeen Cali Khalifa Reer Allah oo naxariisto oo ahaa ninkii kasoo jeeday la dagaalamayay waxay qanciyeen Xaglo Toosi oo ahaa ninkii kasoo jeeday ee dagaalamayay aqligii maalinta xukuumadaasi ku hoggaaminaysay ummada iyo tii ka horeysay ee Daahir Riyale iyo tii ka horeysay in xalaha jiraan ciyaal Allah oo naxariisto aqliyadii nooca ahayd ee Soomaaliland lagu hoggaaminayay baa runtii maanta ayna haynin waanu ka xunahay in shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaalihii ugu layaabka badnaa dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa gobolka Muroodjeex diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii iga soo maray aniga shakhsiyan waxay ahayd markaanu dadka ku nidaa warqaale ee kaararkii baa la qaadanayay kaarkiina qaata dadku waxay nagu lahaayeen dowladda joogtana waanu ka moolaajabnay ta soo socdana waanu ka moolaajabsannahay to ay noqonay ilaahay baa og waxaa dadka halkaa gaadhsiiyey qabka qabkii soomaalinimada ayaa dhintay soomaalidu waxay tiraan ays cunaysaa waraaba iskama celiso waxaa kale yidhaahdaan alif kaa xumaadaa albaqru kugu dhiba haddii arrinta aanay ka qalloocanin gudaheenna runtii shisheeye amba ood inaga sheysaa inoogay soo tallowdeen xukuumadda maanta joogta markay 15-kii salaadiintii cuqaashahayd ee dhexdhexaadintooda ay diideen markay ganacsadayaashii diideen ay weliba haddana yidhaahdeen waa waddani ku shaabadeeyeen markay gaal iyo islaamba dhagaha ka furaysteen ayaynu u jabnay horta cid walba markaasaa dabeetana habar dugaag oo dhammi naga dhargtay xaaladii markaa keentay in dagaal gudaha Soomaaliland laga qarxiyo lagu soo dhaco maantana way taagantay oo lagama heshiin doorashada tala qabanaya ama tii madaxweynaha tii ururada iyadoo isa saaranba xaliyaala maanta wax heshiiso stakeholderka ay ku leeyihin ma jirto waxaanu eegaynaa u nimankaa bamka gacanta ku haya komishinka ah oo runtii annagu aanu aada ugu hanweynahay inay waddanka badbaadinaya un baanu sugaynaa waxaa ka soo dhaw waxaa ka soo yeedha ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaa wax khayr qaba ka soo yeedho arrintii weli way taagantay walaal khadaro arrintii arrintaa keentay laascaano way taagantay markaaniyo arrimaha kulley anu aan isleeyahay murugga faraha badan way keeneen taasaa kow ka ah markaa in laysu soo baxaystay Soomaaliland oo wax daaroodii sameylaan la sameeyey taasi sax bay ahayd oo way jirtaa haddaba se waxaa innaga inala gudboonayd ma inaynu daaroodkii waxaynala lahaa qancinaa inala gudboonayd mise inaynu irir Soomaale iyo waxaynaa shaqaba kulahayn doonano waxaynala fiicnayd inay inagu isqancino kuraasta qaybsanno doorashooyinka qabsanno Soomaaliland sidii dhaqanka u ahayd ee wax wada lahaan jirta aynu wada yeelana ayay sax ku ahayd laakiin markan anigu u yeedho nimaan runtii 2 kilomitir aan u soconayo ee kii 100 kilomitir ii jiraan cad u haysto Soomaaliland cid baa hoganka haysa oo ilaahay u dhiibay waa madaxweyne Muuse Faki Cabdi baa xukunka haya iyo xisbiga kulmiya annagu muddida daabkeeda ma hayna rag baxayaada laakiin tala kastoo nasteexa oo taa maanta aan gudbinaya ay ka mid tahay xukuumadda rasaaska soo dhacaysa u haysataa waana ayaa tarooyinka jira waxaanu leenahay annagu xaliyaali wixiina looga baahdo haddaanu xisbiga u dalinaha annagu diyaar baana ee nabadgelyo ku saabsan soomaad garab qaanagu Soomaaliland ay wanaagsanaato cid naga jecel ma jirtee qolaad moodaamo kuraasidan ay ku fadhiyaan ee kororsimaha xaaraantaa loo sameeyey baa tolow dagaalka lagu qarinayaa ma ujeeddo ka fogan weli inoo soo bixin baa lagu qarinayaa ma Soomaalinimid baa gebigeediba lasoo gabagabaynayaa dee su-aalaha iyaga weydiiya laakiin annaga waxaa noo yaalaa wax weyn Soomaaliland inay nabad noqoto cid naga jecel ma jirto maanta aanu ku baqanaa nabad baan inagu markan anigu iminka ma tal Soomaaliland ahay waxaan jaani siiyey in daaroodiisa samaysto samaysmo anaa jaani siiyey sababtaan ku siiyey waxa weeyaan aniga gudahaygiiba cad uu soo ah oon isaga dhigay markaan waxa diidanahay inay dowladdu irir Soomaalinimo iyo waxaan ay soo urursatay iyo waxaan social media ku jira runtii inaynu ku meereysano waxay nagala qurux badan inaynu kan daarood ee dhulka kula leh aynu qancinno walaalnimo ku qancinno waddankiisa ku qancinno wixii uu naga tabanaya aynu qancinnay sool iyaga dega sanaag way kula degaan towdherro way kula degaan markaa nimaan meelba kula degin nima ka harti leedaa daaruu nala dagaalo way nala leeyihin daaroodka kala qaad soomaad garab laakiin dadkii wax wada lahaa daadar in la qanciyo oo laysu keeno weeyaan laakiin haddaan intan xabad iyo madaafic kugu garaaca haddana aan ku dhaahdo waxbaynu wada leenahay dee caqliga sinukiima yeelaya horta annaga sool maa naa goynay nimankii gudoomiyaha baarlamaanka ku dagaalamay siiyey baanu khiyaameeyey oo munaafaqnimo nagula dhaqmay cabdirsaaq khalif oo waxaanaa ka filin uu sameeyey annaga lagu daa caalimu qeyb maanaana calooshiisa kumaanaa jirin marka annagana wuuna khiyaameeyey cabdirsaaq khalif qoladii uu siirka ka dhigtana uu khiyaameeyey qoladii waraaqda dambi baarista soo siisay arrimaha gudahana uu khiyaameeyey qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu khiyaameeyey annagu haddaanu laascaanood goynayno marka horeba cabdirsaaq khalif gudoomiyaha golaha wakiilada kumaanaa dhignay
وأنا وحي أنا جو أنا جو مدان وأنا سيني ما ترى دان الحسب جم عارض كوا دان النهاية هل قفوا قبل كصالحه البحنتاع نفكر بكو بلاري قبل كصالح حلو بالنوي مشرو ون مش جينا وشورتنا هذا روانونا مركم مديد هذا نودي من أغلاقكم يا نو قبر عليه هذا ثامي يرينه أيو العظمي يا يلا إسماعيل سي بي إيه هرجيسة واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها